الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن داود يالمر وضجوكتان هلكا نغلا سعوتان ومقبايها BTN تلفزيون حدوتي سلحية مغالا لقالسة وحان دين صورنا طبعا برنامج خاصة وبردو هودا ست تحانا وجيري دونا يعني دين دا دهيني دونا نيقوا عبد المجيد عمر ايو نيقوا عبد عبدونا ايراكي برامج تيا دانيتو حين هاني دونا في سوري نقوم هيا soy u kara dhalinyarta ku dhaqan magaalada Senegaalisi iyo kuwa ku dhaqan kuwa dunida taafaheeda insha Allah barnaamijkan wuxuu idin noqon doonaa barnaamij waqtiila ah insha Allah ee waxaan idin soo jeedin doonaa ama idin tala talin doonaa anigoo ah Reefa iyo walaalkay Cabdiraxiid barnaamijkan waxa ku dhex dhaafan barnaamijyo badan barnaamijka dooda ee midka koowaad barnaamijka uu xamar doonaa dhalinyar iyo siyaasiin iyo marti sharafeed marti sharafeed barnaamijkan hadii aad ka hesho barnaamijka koowaad ee dooda barnaamijka dooda dhalinyarada iyo siyaasiinta ee wada la soo xiriiri kartaan insha Allah nambarada nagala soo xiriiri doontiin halka nagala soo xiriiri doontiin xaalidiin soo dhigi doonaa shaashada aad iyo aad baa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi